maxaa iska bedelay shirkii uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland. Shirkani ayaa laba wajiyo cusub saaka marti geliyay kuna waabariistay iyada oo ay indhaha ku hayaan guud ahaanba deegaamada Soomaaliland waxa ka soo bixi doona. Warbixinteennan ayaynu si gaara diiradda ugu saari doonaa. Maalmihii ugu dambeysay ayaa magaalada Burco waxa uu marti gelinayay shir ay ku qabsanayeen mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland. Shirkani oo ay aayahooda kaga arrinsanayeen iyo sidoo kale wejiga siyaasadda ay waqtigan xaadirka ah wajahayso Soomaaliland. Waxaana ku sii qulqulayay halkaasi ergooyin iyo madax dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda waqtigan xaadirka ah ee jamhuuriyadda. Wefti ballaadhan oo uu hogaaminayo suldaanka deegaamada uu ku abtirsado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaadhay shirkaasi, waxaana ay wax ka bedeleen wejigii uu shirkaasi u socday iyada oo ay mujaahidiin jabhadii SNM ka soo halgameyna ay qayb ka ahaayeen. Waxa ay sheegeen deegaankaasi inay casuumaad gaara ka heleen, sidoo kalena wax ka ogaadaan go'aamada masiiriga ah ee ay ka soo saari doonaan shirkaasi. Weftiga kan deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka socday ee madax dhaqameedka iyo mujaahidiinta isugu jira ayaa waxa ay salugsan yihiin sida uu xilligan u maamulayo madaxweynuhu waddanka. Waxana ay kala kulmeen duleedka galbeed ee magaalada Burco soo dhoweyn diiran. Ujeeddada socdaalkooda ayaa ahayd sidii ay u xoojin lahaayeen ama ay uga qayb geli lahaayeen shirka halkaasi uga socda mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland oo si weyn isha loogu hayo. Wejiga koowaad ee shirkani uu galay ayaa ah inay ka soo qayb galeen deegaamada galbeedka Soomaaliland. Hase ahaatee halkaasi waxaa ku geeriyooday mid ka mid a salaadiyiintii ugu waaweynaa ee deegaankaasi shiraayay shil baabuur. Suldaan Axmed Xuseen Afyare Allahow naxariistee ayaa halkaasi waqtigiisu ku dhammaaday isaga oo ka mid ahaa weftigii soo dhoweynayay madax dhaqameedka iyo mujaahidiinta ka yimi galbeedka Soomaaliland. Waana sababta labaad ee la filayo inay wax ka bedesho shirka uga socda mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.